alaaba sidaad iga barateen ku soo dhowaada falanqayntii la xilirtay filinka filo efalanqayntu waxay ku salaysan tahay qaybta boqol iyo lix iyo toban saadaalintan waa qaybta boqol toban iyo todoba ee soo socoto halkan waxaa nooga muuqdo labadii qoys oo qaraabada noqday isku soo dhowaaday in maanta ay wada kulmeen casimadan waxaa fidiyey hmandee ayaa u fidisay hooye ardiyo iyo sharmaake iyo wiilkiay habreentuu tahay runtii maanta waa casimaad reerka uu isku wadi yimid si fiican ayaa loo sheekaysanayaa wuxuu ilaahay quris u qoray oo raashiin ahna waa la qurtay hadda waxaa lagu jiraa macaankii waxaan dhihi jiray dheerdhacsi dhardhasigi ayaa lagu jiraa aa desertwaaa aafka alaa lagu yiraaho waa dhardhacsigi ayaa hadda lgu jiraa yo mamaaank yoaxwyn ruti kulankaani waa kulan rt aad u xiiso badan waxyaalo badan ayaana daba yaalo rut maadaama sharmaaka uu jeclaaday sumayo uu yiri gabadhaas ayaa rabaa laskuna qalqaaliyey waxa waaye maanta reerkinu isku yimaado oo hooye ardiyo ay soo jeediso in macnaaha arinta ay u yimideen laakiin markii cuntadila dhamaystay ayaa waxaa leeyahay maadaama markii ugu horreyso xaafaddani aad timaadid hoyo ardiyo waxaan kuga casumaynaa mandiq ayaad dhehayso waxaad kuga casumaynaa caawa inaad halkan seexatid oo habeenbari aad noqotid oo caawa nala barisid si aan si fiican isuu sii dhexgalno waxay la leedahay wiilasha ayaan weydinayaa taasna a wiilasha way ku raaceen maxamed amiin iyo sharmaaka aad buu xiiseen caaw in meesha la seexdo runtii fadhigii waa kaasaa marka hoy ardiya waa dadkii hore waa olol ischuol in kastoo waxaaway bandee iyo odageeda runtii ay jirayaan sidii ilmihii yaraay oo jeceyl yar a jirayna hooye arlin aad aya u yaaban tahay waxa ay samaynayaan dadkan waaweyn oo ay martida u yihiin waxa ay raashinka afkiisu gelinayaan laakin kulankan runtii wuxuu daaran yahay in reerka la weydisto gabadhaas runtii weydiskaasna wuxuu ka imaan doonaa hooya arliya dhinaceeda ayuu ka imaa doonaa hadda waxaa gurig kusoo noqday sumayo oo alaab loo diray farmash looga diray marka alaabta ayoayadad u keentay sharmak markuusoo gashay kor ayuuu istaagay alaabtay guriga soo dhigaysaa somaya way soo noqonaysaa marka runtii halkan waay halka sheekadu ay ka bilaabanayso hoyo ardaya waa qof weyn waaye runtii maandiq waxay u yeelaysaa gabadheeda aya u yeeraysaa ee leedaha kaalay dadkasi fiican a isku baratiine somayaa soo noqonayso oo wadato cusbo iyo liin waxayna ag fadhiisanaysaa hoya ardiyo runtii hoya ardiyo way shakinaysaa gaban yar oo liind iyo cusbo isku cunayso marka waxay leedahay wo vitaminsiya kaa maqan aad u cunaysaa dhadharaanka laakinse hoya ardiyo way fahmaysaa inay wax qaldan yihiin maadaama gabadhan hore loosoo farxumeeyey hoy ardii wxay ka shakinaysaa إن قبل نوح يكون مغيجين وحيلا ذا مركب فيتامين سي كان مغن ساسا وعني سامياء لكن وي إيه هو يعني غفوين واي ويفهمتي أرنتو ماشي إيكا قرون سنتهي وهي عسنا يان معناها ويأرلي إشار معك محمدين إن لو عليو مركة محمد أمين أي وحيلا ذا هاي مركة إيكا الشيكس إن إنو حكم ما دام داما ردناك يعني سو أمين أي وحيلا دا ما داما قبل دان أذيقا أبرتا أيضا الشيء oo qaraabakiil ay tahay sharmaa ka dhahay hooyo maxamed amiin ayaa yihi aan qaraabakiilno maadaama karaabekiil ay tahay adiga maad raabioo guursatid gabadhan habertaa dhashay maxamed amin runtii jawaab fiican ayuu siinaya oo hooyo ardiyo in ay jawaabtaassu-aashaas la weydiiyey jawaab ay u waayso maxamed su-aal buu weydinayaa maxamed amin wuxuu leeyahay gabar uu jecel yahay walaalkii horta ma guursanayo waa kow taas ma dhacayso midda kale waad ogtaa hooyo aniga inaan xaas leeyo oo adig ugu dartay marka mid ma samayn kartaa haddaad taa samaysid anna waa guursanaa ku ballanqaada maxay tahay haddii aad wacdid xaaskeegi aad ugu dartay oo aad tiraahid amiin gabar kalaan ku daree la soco waa kaa yeelaa waan guursanayaa runtii hooyo ardiya taas waxay ku noqonaysaa weydiin lama filaan ah bayna warcilin u haynin taas ayaa soo kuususa waxay leelahay gabar shalay aan kuu doonay maanta si aan u iraaho kuma siinayo maxamed amiin aanaa kale aan siiyey ma garanayo marka calaa kua warka joojiya sharmaake gabadhaas saa u qaraabakiisha ha noqoto sidaas ayaa lagu goaaagoaaggaaraa marareeoaagaar sharmaakagabadhi loo doono aki katiwakastaa ujeedad w loo soo gabagabay in gabada ooo ceb qariyo laqaraabaiiosaa acidgoaangaaraa cida abarsway yagaairadoodaalayawaanahha owaashay maxaa noo soo arkay runtii markaani waxaa waaa arlihii ayaa soo jeedinaysa oo dhahayso waxaan idiku nimid gabadhii inaan sharma'aka siino wiilkayga sharma'aka gabadhii inaan siino laakiinse waxaa jawaabayo maandeeq sumay hooyadeed ooay leedahay muxuma laakiinse wiilkan mar ayuu shuweyshuweye noqday marka gabadhayda see loo siina nin noocaas war ninka wa fiican yahay cirbada lagu diray osocr lagu diray hadana wuka fiican yahay marka gabadha ayaan rabnaa laakiin maandeeq samay hoydeed cirka ayay isku sharaynaysaa runtii waaaye halkaas ayay tala fara ka baxaysaa ee leedahay ninka waalin gabahedamasiaarrinn waxa ugu jawaabysaa oo taadonatdashuwashooya waay yadoo u qarinayso taado runtii arinta cirka isku sharaynaysaa raggan ragga ayaa go'aan gaaraya oo dhahaya waniyoo arrinta aan dhex galno sidaa daraaddeed waxay leeyihiin arrinta waxay ku haboon tahay in aan labada qof ee israbto dhaxdooda laga baxo elabada qof wiilkii iyo gabadha ha leysku keeno runta ujeedaa qof kastaba meeshiisa ayuu ka yaaban yahay marka hadda go-aan ayay gaarayaan oo ah dakeena bannaankan tagaynaa marka halkan waxaa go-aan logu gaarayaa in sharmaaka iyo sumaya lays tuso aya go'aan ay gaaraan taaswa midaay ku dhammaanysokritaan aao nooggab goaaadhexeeya gabadhi wiilka laystuso sharmaakan waaa loo diraya maxamed amiin wuxuu leeyahay gabadha adiga lahadal adiii gabardaa go'aankaas wada gaartaan waa kaasa marka sharmaake iyo sumaya inay wada hadlaan ayaa go-aan lagu garayaa labadii hoyarasaas ayaa loo kala caamusinayaa waa runtii waa qorshaha ay la yimideen maslax oo ah odaga mandeekh iyo maxamed amiin marka hadda mas wuxuu u yeerayaa gabadhiisa ayuu u yeerayaa hadda dhiga ahayd ayuu u geynayaa وجدا لبدو سيدا يلوشي مصلح ادو سمي ايو كاينيا هن اوجينيا إيه إيه شرماكي هل كامركو هاكو وشكي سنا و شرماكي يو سمي ايا اس اركيو او وشكي سنا يو هلي ابو شرماكي ادنك اوتك ادنك, أدنك و هادلا هشيا و هل كامتي هل كاي كفر ميسو أما فيلم كغير عد ما أنت صعوبة ما كيف سو قليش فيلو أدين وح كست كفيلو سمي مين الفيلمين إن شاء الله معك وربحنتي وربحنتي أو هايو ونمر أي سفر حمايان ونمر كوي قانو مين الفيلمين مرك أي كلمان أي أي شاء الله معك كلمان أو شيء أول شيء حسب عيسى الشيء كذي رنتي شاء الله معك وسودويني يا وعفتصي يا قلبي فورا gacmo furan laakiin sarta waxay ka qurmaysaa sharmaaka markuu u soo bandhigo uu yidhaaho hadda arintii ani adiga waaye waxaa waay qabri iyo qof loo wada lama kala qariyaa la yiri ani adiga waay dadki israbo marka bal aan wadahadalno go-aan aan gaarno waa kaasaa runtii sumayo waxana filn wuxuuna fillan sharmaaka ayy leedahay waxay leedahay

waa isoo gaarta wrwarku soo gaaramla ishea so gaatniman haddaor tun kugu duren haawaa igu dureen ay laa waan caafimaada mara waati leedaha suwesuweya tahay a waaanka baqaa in dib addana aad u waalatid oo saas aad noqotid marka walaal aniga runtii mar rabo samaanku runtii arrin aan loo joogin ayuu qarxinayaa uu leeyahay ma aniga ididaysaa

waa ogahay in rag noocaas ae dhibkaas kuu geysteen saas kugu sameeyeen waxaas lagugu sameey waa la socdaa marka wax qarsoon meeshaan ma jiraan wax kuu qarsoon ma jiraan marka walaali maxaad ii diidaysaa aniga adiga maab i dida aniga adiga oo intaasoo qof ku farxumaysay oo nimankan aqaano marka somaalia taas waxay ku noqonaysaa waxa waaye dhegadheer taan u dhigtayba ma aha taan filayba ma ahaba waxa waaye halkaas ayay ka xanaaqaysaa istaaganay ka istaagaysaa lannoo ma filnin inoo yaraatee in sharmaake arrintaas uuku soo qaadayo filo adduunyo wax kasta ka fila ayaa ku dhacday sumaya oo runtii u xanaaqsan aabbaheed warkuu u sheegay sharmaake iyo warbixinta uu siiyey halkaas ayay runtii mara waaa waraa inaan saadaalino maadaama sumay sharmaa kala taagan yihiin laba meel oo kale fog ma isku soo noqon doonaan ma sidaas ayaa loo kala tegay bal qofwalafiradaaa soo dhiibo sida ore ugubalameen shariif halag iyo coronto oo horey isku soo nikasasaan wau sheegnay inay iska dhigto walaasheed hadda wuuuleeyay erabork ayaa ka keenay walaashe hiba ayaa runtii la qayaanayaa hiba waxay u qaadatay in gabar dumaashida u timid hiba marka waxay taagan tahay isma oge udbihi bay aslaysaa isma oge marka waxaa way shrif raraag tatika ayuu degay sheekadii uu degayna way u shaqaysay korontana waxay jelaysaa inay sharif ralaag walaashis tahay laakiinsewo xaaskii labaad oo guriga soo degay marrutaadbay usoodhoweynaaaumas aad baan kuu faraxsana inaad timaadid soo dhowaaw runtii waa ku faraxsanahay imaashahaada intaasaan ku sugaynay runtii aad baan ugu faraxsanahay marka waxaa waaye waa laba naag oo laysla qabo laakiinse laba jid loo kala diray runtii watiwaxaan wad sheeko laakiinse inay dhacdo waa laga yaaba mararka qaarkood laakiin tan waa tii xadgudub ahe laba qof oo

marka adina filfikrataadi ka soo dhiibo